يا رحمن ساعدني يا رحمن اشرح صدري قرآن وإن قلبي قرآن واسع حياتي قرآن. مدرسة سلمان الفارسية مقالة عير قابو هي مانتا سوق بقبيسي ترتن قرآن كريم كا ومدوين كودن بي ارديد مدرسة داسي وقصو عدي هالكاسي وحنا مناسبة دان ترتن كاسي لقو سوق بقبين ايي واحد مسي ارسرا اللوسو اقاسي ميكا سوق قيب قلي مسؤولين كسعودة وسارة دوح برشادة علماء الدين قدومية هيدا قرن الإفريقية والدين إمام كمستجامعة مقالة عير قابو قنع ساتو يحمنا كالي وغورينا وحال كاسي كارلي ما ملام الدرسة دا سلمان الفارسي عاول محمود عمر يقار كم دا معلمين تا مدرسة دا سي مدرسة دا وحال آس آسي صدح سنة كهر حي شرطة هادا مدى صدح سنة يا هلكن كفر نايد صدح سمت كي صدحات يا كان هادا أسوح المياه مدى أي شرطي waxaa lagu bilaabay markii hore madrasadan la bilaabay arday aad u tirayar oo lagu qiyaasay ilaa 4 arday ayaa lagu bilaabay isla sanadkii ugu horeeyba waxay gaadhay ardaydu madrasadu si xawli ah ay ku shaqeynaysay waxay gaadhay ilaa 60 meelaha sanadkii ku xigeena halkay soo gaadhay 175 markii aanu kulan horo mar hore aan tiro koob arday ku soo weynay hadda maanta aynu joogna munaasabadeenna waxay marayaan ardayda madrasadu wax ka dhigata 210 arday madrasadu ilaa maanta la furay ilaa haddan waxay ku hawlan tahay say u soo saari lahayd arday hadafka macallinka iyo dadaalkiisa na waxa weeye soo saabixi lahaa arday ardaygaas oo biritoole noqonaya ki jiilka maanta jooga dunida bedelaya kiisa waxa jirtay waxyaabo kale oo madrasadu manhaj ay leedahay oo dheeg socday oo iyaduna kutubta cilmiga taas oo maqsadkayaga iyo ujeedadeedu u ahaa in aanu ardayga ka siino iftiin iyo maaratay wax uu wax ku kala sooci karo marka waxaan u hambalyeynay isteenow hambalyeeyo ardayda maanta kan ka qaadanaysa jaysada kala duwan ee u soo dhawaar adeegtay tartankii muddo badan soo socday ee adeega lahaa u soo dhawaar adeegtay aan maanta u hambalyeynay qaar kamid ardayda madrasadaasi ayaa iyaguna halkaas ku soo bandhigay qayb kamid ilmiga ay ka barteen madrasada Salmaan Al-Farisiye inna fatahna laka fathan mubina يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر فعيل فعلة فعلة فعول أبا بكر دعوتك لو أجابت إلى ما فيه حظك لو عقلت ولا علي المانتا واروح قصر بندقيا كتاب قليل هذا تحفة مفالك أما هدية دعرورتك يقول رادي رحمة الغفور تمن سليمان هو الجمزور البدر علينا ميسانيات الوداع عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى sidoo kale waxa halkaas ka hadlay qaar kamid ah culimada ka soo qayb gashay munaasabadaasi gudoomiyaha hay'adda qarniga Afriqiya ganacsato waalidiin iyo masuuliyiin kale geedka aad beerto mareystay oo maansha Allah markaad aragto waad ku farxaysaa saadartay ragii aan juhdi galiyay mar haday yana juhdi galiyeen oo maanta aan caruurtan awowo ahay aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay xafladan quruxda badan aynu ku maamuseyno ardayda xiftiday qur'aanka kariimka ee soo gashay tartanka ee halkan maanta aynu kulankan isugu nimid ee ardaygan dhalinyarada quruxda badan ee imanka dhigatay qur'aanka ku tartamaysa ilaa 15 kajis waxa la idin ka rabaa inaad didaashaan ubad iyo waalidkood baa dhigta yaani arday yar ilaa arday waaweyn baa dhigta bimaana hooyo iyo ilmaheedii baa wada dhigta mala maamulku may soo gudbin aabayeenkiisa oo wada dhigta madrasada khayr Allah si hooyooyinku wada dadaalayaan gabagabadiina waxa halkaasii ka hadlay gudoomiye ku xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Ahmed Ciise Cabdi ardayda sidii uu macallinku ka dhawaajiyay ilma aan quraan baran ama ilmaha hadayna quraanka ugu dadaalin ama aynaan madrasada ugu soo dadaalin maadiga la baray xusheegi maayo rubaadii sheegay anigu damaadigiina waan diiniga waan laakiin waxa weeye waxa ugu wanaagsan ilmaha marka hore in la baro diiniga
gunaanadkii muraasibadan tartanka lagu soo gabagabeeyayna waxa halkaasii ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi lagu gudoonsiyay deeq lacag ah oo dhan ilaa $1,000 taasi oo loo qaybiyay kaalmaha ay kala galeen ardaydaasi. Abdirahmaan Ahmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.